بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا وحان روائنا ومدى صوما الميل الجوغان با سلامو إلى هذا رمضان كريم مركلة إلى إيد بلاف إيو نحاريس إيو نارتو على اسكحورة إلهي عن نقل لغو انت اسمرك كودب وحان روائنا وتعزيه إيو دادك يكون لنتي قرد أما داو عكسو قاري أما هانتكو واي دادتك حالة دعي أنت لما تنا الله ونحرست أنت كل دعوة عن الله عافيو أنت أن تكوي سنة إن شاء الله وبدل خير الله سوق ليو رنتي مصيبة داس ولا عليه إلا سود رستي ساكي مدش واحد قبطي فيديو كونفرنس أو مدح هذا مدش أنت هذا بطن عكس وقيب قلان والله قد دو ذاي أنت أس ولا إسكيدا يسيد لو قرمة هاي إيو أرمك على أو كم ديهن كورونا فيروس أو أسرع لفتجيسو dibaatada isu aad u sii baahayso Soomaaliya dhexdeeda iyo sida loo gaashaamo lahayd madasha iyo dadka Soomaalida ee ugu istaagi lahaayeen hawlahaas culays kale umada in wacyi gelin iyo wixii kale lagu tari karo lagu taro marka madashu saaka waxay go'aansatay in arinta qardho gurmo degdeg ah la fidiyo umada Soomaalida lagu yeero inay garab istaagaan walaalahooda iyo mataqaana dawladaha saaxiibada la Soomaali oo runtii marka xaaladu aad ka tabaso faragliye sidaas oo kale madashu waxay go'aansatay in guddi loo bixiyo arrimahaas degdeg ah si ay wax uga qabtaan oo la socdaan xaaladda warbixinna waxaa laga dhigaystay xibna madasha ka tirsan oo jooga maxaan ku yiraahdaa Puntland sidaa kale warbixin waxaa laga dhigaystay dad mutakhasisiina dhaqaatiir ah oo madasha ka tirsan oo ayaguna warbixin ka bixiyay arrimaha caafimaadka iyo fiditaanka coronavirus oo ayagana guddi kale loo bixiyay si ay uga shaqeeyaan sidii loogu hortigi lahaa ama mataqaana dadka loogu abaabuli lahaa inay qaataan fariimaha caafimaadka isla markaasna loogu gurmi lahaa dadka dhibaatada ka soo gaartay marka waxaan mataqaana ugu baaqaynaa dadka Soomaalida meel ay joogaanba labada arrin oo hadda midna saaka dhacday ama xalay iyo midda barihan ba socoto adduunka aan la qabnaba in loo istaago wax ka qabadkooda ummadda Soomaalida wixii lagu yaqiin oo iskarabsiga iyo isgarab istaagaana laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeedna ay mataqaana marxaladaha adag waxay u baahan yihiin in loo waajaho si ka duwan sida xaaladaha caadiga marka dadka Ilaahay wax siiyay inay bixiyaan waa bil Ramadaan in laga faa'iideysto zakooyinkii sadaqadii in laga faa'iideysto dadka ku dhibaatoobay labada musiibaba loo gurmado Ilaahay subxaana wa ta'ala miisaanka xasanadka idin saaro gaar ahaan taageerayaasha madasha waxa la rabaa inuu istaagaan hawshan dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxa la rabaa inuu istaagaan hawlahan hawsha coronavirus ka wacyigelinta ama dadka dhibaatooda ka soo gaarta wax ka qabadkooda waxaan rabaa inaan hambalyeeyo wiil yar oo Soomaali ah oo runtii qalab caawiya sambabaha ama habka neefsiga systemka neefsiga caawiya soo saaray asaga laftigiisa in gacan la siiyo aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh